lix qof ayaa lagu diray weerar lagu qaaday beesmareeyay deegaan ka tirsan magaalada Mandera ee waqooyi bari Kenya. Warbaahinta gudaha Kenya ayaa ku warramaysay in dabley hubaysan ay rasaas hubiyeen laba bas oo halkaasi ku safrayay. In ka badan 20 qof ayaa halkaasi ku dhaawacmay. Weerarka maleeshiyaadku ay geysteen ayaa imanaya maalin uun kadib markii Mareykanku qaybo ka mid ah Kenya ka soo saaray digniino dhanka socdaalka. Ragga hubaysan ayaa waxay kamiin u galeen laba bas oo u safrayay Mandera oo marayay meel u dhow xuduudda Soomaaliya kadib rasaas ay oodda kaga qaadeen. Dowladda Kenya ayaa hore uga digtay suuragalnimada weeraro argagixiso oo ka dhaca gudaha dalka Kenya xilli ay gabagabo marayso bisha barakeysanay Ramadaan. Guddida Amaanka Mandera ayaa sidoo kale uga digay dadkan Soomaalida ahayn in toddobaadkan ay dhulka ku safraan iyadoo laga cabsi qabo weeraro in lagu qaado. Mas'uuliyiinta Mareykanka ayaa baadhaya dhimashadii ugu horreysay ee suuragal tahay inuu keenay shil ka dhashay tiknoolajiyada cusub ee baabuurta iswada. Darawalka gaadhiga iswada oo nooca Tesla ayaa ku dhintay shil gaadhi oo ka dhacay gobolka Forlinda ee waddanka Mareykanka bishii May kadib markii ay isku dhaceen baabuur nooca xamuulka qaada. Waxaa aad loo baadhayaa tiknoolajiyada Tesla ee baabuurta iswadaan oo suuragelinaysa in baabuurku haadadka kala beddelo iyo inuu u hoggaansanaado sharciga gaadiidka ee waddooyinka isagoo aan waduhu ka howlgelin arrintaasi. Bayaan ay soo saareen shirkadda Tesla ayaa lagu sheegay in baabuurka uu noociisu yahay S uu kombuyuutarku aqoonsan waayey midabka cad ee baabuurka xamuulka, isla markaasina uu caworay kamaradda gaadhiga yar, taasina ay keentay inuu ka baxo haadkiisii. Shirkaddu waxay intaasi ku dartay in shilkan uu ahaa khasaare weyn. Shilkan dhacay ayaa waxa uu sababay geerida darawalkii gaadhiga Tesla oo 40 jir ahaa, hase yeeshee darawalkii gaadhiga xamuulka waday ayaanayse waxba gaarin.